waxa ayaan dara ah anaga dadka soomaaliyeed maalin kasta tuugsi iyo deeq raadin laguma jiri karo waa dhibaato, oo waxaan u baahanahay inaan arrintan dee tuugsiga joogtada ah oo adduunka aan tuugayna maalin walba annagoo dalkeenna kheyraadkaas uu ka buuxo oo wanaaggaas tirada badan haysanaa iyo kheyraadka hadday tahay kuwa hadda bannaanka yaalla iyo kuwa daxan intaba dalka waxaan ka maqnaa oo aan safar dibadaha u jiray in ka badan bil, oo intaas ay ahayd dadaal aan ku raadinaynay sidii loo heli lahaa gurmad deeq ah oo dadku abaaraha saameeyeen lagu gargaaro. 25-kii May sanadkan markii uu madaxweynaha ay xil saaray inaan noqdo ergeygiisa gaarka gurmadka abaaraha, xaaladda dalka iyo dadku abaaraha ay saameeyeen runtii aad iyo aad ayay u liidatay. Kulankii ugu horreeyey oo deeqbixiyaasha aan yeelanay iyo qaramada midoobay waxay ahayd in baahida looga jawaabi karo dad ku dhowaad 6,100,000 ah oo markaas xilligaas ay abaaruhu si saameeyeen dhaqaalaha looga jawaabi karo ee loo baahan yahay wuxuu ahaa 1,400,000,000. Qasanada ama dhaqaalaha loo hayay markaas ee hay-adaha kala duwan ee UN-ka ugu horreeya iyo kuwa kale oo caalamiga ah ay hayeen xilligaas wuxuu ahaa 260 milyan oo keliya. Dadaalkaas halkaas ayaan ka bilownay. Waxaan bilownay horta inaan booqanno dadka ay abaartu waxyeelleysay ee dadkeenna ah deegaamo kala duwan aan tagno si aan dhehenna ugu soo aragno dhibaatada iyo xajmigeeda inta uu la eg yahay. Kabacdina waxaan bilownay kulamo isdaba jooga oo aan leenahay deeqbixiyaasha safaaradaha halkan ku leh dalka gudihiisa iyo hay-adaha ka shaqeeya gurmadka abaaraha iyo gargaarka UN-ka iyo kamid yihiin hay-adaha kale oo internationalka ah ama caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee Soomaalida intaba. Dadaaladaas kadib markii aan sameynay oo kulamo badan oon ogaanay xaaladda iyo meesha cilladda ka jirto, waxaan bilownay aan garowsanay in kabitaaliska ama caasimadaha go-aanka laga gaaro la tago maahan inay adag tahay in la helo deeq dheeraad ah. Sababahan dhowr jeer hore u sheegnay, adduunka oo ku mashquulsan dhibaatooyin kale oo ka jira adduunka iyo saameyntii ka dhalatay COVID-19 oo dhaqaalaha adduunka hoos u dhigtay, dagaalka Ukraine oo adduunka crisis cusub ama dhibaato cusub kusoo siyaadiyey, waxaasoo dhan waxay keeneen dadkii deeqaha bixi jiray inay deeqahoodii gadaal runtii u dhigtaan ama ay ceshtaan. Marka waxay u baahneyd u qareemid iyo dadaal badan irid kasta in la garaaco. Waxaan ka bilaabay wadamada khaliijka ah oo 5 dal oo kamid a aan tegay anigoo qaarkood ka wada fariin madaxweynaha oo baaq ah. Sidoo kale waxaan tegay ilaa 6 wadan oo kale oo wadamada ugu muhiimsan ee deeqda Soomaaliya siiyey ay ka mid tahay. Waxaan booqday xarumaha ugu waaweyn ee adduunka taladeeda laga go-aamiyo oo hay-adaha multilateralka ama ay joogaan sida New York, Brussels iyo Geneve. Intaasoo dhan waxaan raadinaynay in dadkan Soomaaliyeed gurmad loo sameeyo. Waa ilaa mahadiis 1,400,000,000 hadda hirtaan gacanta hay-adaha UN-ka ku jirta oo dadkaas abaarta saameysay oo ayagana sii kordhay runtii awo 6,100,000 ee ahaayeen hadda hirtaan 7,800,000 ay marayaan sababtoo ah colaadaha joogtada ah ee dalka ka socda, argagixisada ay wadaan iyo roob la-aanta ama roob yarida sida la socotaa roobka deyrta aada u yar yahay. 4 xilliyo horen roobka waa baaqday iyo barakaca zaa'idkaa wuxuu keenayaa dadka abaaruhu saameeyay inay sii bataan. Marka ugu yaraan 1 bilyan iyo maaragtay 1,000,000,000 hadda la hayaa. Inta kalena waxaan rajaynaynaa in la heli doono oo raadisteeda aan u galno. Marka dadaaladeen dhan waxay ku wajahnaayeen inaan ka dhaadhicino caasimadahaas iyo dowladahaas inay dadka Soomaaliyeed xaq u leeyihiin inay taageeraan, in mushkilada ka jirta inaysan ahayn keliya Ukraine ee Soomaaliyana sidoo kale ay mushkilo ay weyn ay ka jirto baaxad leh. Intaasoo dhan waxay ahayd dadaalkaas inaan runtii aan gacan taas aan dadka Soomaaliyeed ugu yaboohno aan u raadino. Way xanuun badan tahay markaa barye tegayso adduunka aad u barye tegayso, arrin sahlan ma aha. Waxaan xasuustaa ogaan 7 shir oo shir ducaadiya inaan qaramada midoobay aan ku galno ku saabsan gurmadka abaaraha iyo sidii loo gargaari lahaa dadka Soomaaliyeed oo dowladihii meesha isugu yimid. Runtii aan iridooda garaacaynay, qaar ka mid a yaboohyo cusub ayay bixiyaan sida Maraykanka oo hadda dowladda u weyn u mahadcelin. Runtii la dhihi karo kalabar ka badan deeqda looga jawaabayo abaaraha inay ayaga bixiyeen, laakiin halkaas yaboho cusub ay ka sameeyeen dowladaha UK, Ingiriiska iyo Qatar iyo Talyaaniga ka mid ah dowladaha shirkaas shir ducaadida yaboho cusub ka sameeyey.
kuwa kalena way noo ballan qaadeen Berlin markaan tago kale Germany inay daaq cusub runtii ay soo deynayaan inay noo ballan qaadeen Norway sidoo kale wadamada aan tagay kamid ahaayeen marka European Union ka Brussels xaruntooda aan ku booqday sidoo kale marka dawladuhu xogaa ijaabi ah ahaayeen laakiin waxay u baahan tahay dadaal dheer in la galo waxa ayaan darra ah anay dadka Soomaaliyeed maalin kasta tuugsi iyo daaqraadin lagu majiri karo waa dhibaato oo waxaan u baahanahay inaan arintan de tuugsiga joogtada ah oo adduunka aan tuugayna maalin walba anagoo dalkeena kheyraadkaas uu ka buuxo oo wanaaggaas tirada badan haysana iyo kheyraadka hadayta kuwa hadda bannaanka yaalla iyo kuwa dahan intaba iyo dadkaas dhalinyarada ah 170 u badan oo adduunka meel laga helayo aysan jirinin iyo waddankaas maaragtay cimiladiisa iyo wixiisa dhan ay hagaagsan yihiin tuugsano waa qayb muhiim ah.